kooban waxaan dareemayaa farxad in 900 marka xisaabada ay u caafimaad sare ugu waxaa ku dhashay magaalada buurta ku dhashay waxaan ka mid ahaa tartamayaashii sodonka ahaa ee ka tartamay magaalada buurta waxaan galay wankan lambar wankan galay waa gartay hambalyaan ku leeyahay marka maxaad kaalinta koobaad ku gashay tartan ku samaynay tartana baan waraaban qaatay bakhtiyaa nasiiba dabeedna gabay nabadda aabu ahaa idan ka gabiyo ku guri marka gabaygu nabaddu ku saabsanaa ee aad kaalinta koobaad ku gashay haa nabaddu ku saabsanaa nabadda maxaa kaloo tartanka la tagtay mutib kaloo badan baan la tiriyo maxaa ku jiraan